وزيرك وزارة حنانة حولها سوماليلان عبد الله محمد داهر عكوسي وهليان وزيرك حيغانك وزارة سي اقاسماء قودة وزارة سي يمسولينك سعودي هاي الضفاء وحيسي رسمي اوان ببحيين شقالة قرقار عافماتك سوفلين دونا قبالة دالك كواسي وچيدك قودنا وتاقيان ايهين سيدا يوسو دوين لهايين حولها يوحيالة ساوار كنا كنت عدو الرضا ينفق الدر رضا يسيدا يوات كيسان لهايين روبابك قوغا وقار كميدو قبالة سوماليلان عورتي عبد الله محمد داهر عكوسي وزيرك وزارة حنانة حولها سوماليلان وهل كاسكا الله يوحى ودار دارا يوانا ووسو تشيدي شغالها إن إنه عم ببح إنه تيمم وكربح يقب الله ذا طلق أردن تيمم كاسو وتشيدو دوايتاي إن حولها أبارت وحي اللي سي حنون كا ka qaadi kara nafaqo darrada ku dhacday xoolaha ay abaartu waxyeelaysay inagoo ilaahay ka bareeynay inay roobabki yimaadaan ee u nuglaan kara roobabka oo iyagoo inta yar ay ka soo hadhay abaartuna ay noqon karto in ku dhimata roobka nafaqo darrada dirtay tiimamkan waxa ay shaqeyn doonaan muddo 3 cisha oo xiriir ah gobolada dalka oo dhan bay u baxayaan waxay naga caawisay oo gacan weyn naga siinaysa hay'adda FAO oo ugu weyn hay'adaha wasaaradan ka caawiya xoolaha iyo caafimaadkooda waxaan kula dardaarmayaa ujeeddo labaad baa inoogu qarsoon ujeeddo labaad ay inoogu qarsooni waxa weeye inaynu xaqiijino fursad aynu uga faa'iideysanayno inaynu xaqiijino caafimaadka xoolaheena iyo xanuunada ka jiri kara ama kuwa aan jirin ee la inagu hafro oo qaarkood sababeen in xoolihi noolaa la inaga joojiyo dhoofkoodii may maqlaysaa foomamka la idin dhiibi doono dhakhaatiirta waxa la doonayaa inaad si sugan u soo buuxisaan muddada la idin dhiibay foomkaasi iyo waxa ku qoran haddii ay ka dib dhacdo waxay noo ballana qofka tiimkaasi ay taasi ku timi inaynu u fahamno tiim aan mas-uul ahayn madaxda wasaaraddana waan u sheegayaa inaynan kuwaasi hawltan oo kale ah oo dambe u diran doonin geestiisa mas-uulka socday hay'adda FAO oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu u mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha isagoona shaqaalaha si talooyin u soo jeediyey talaabadani ay qaaday wasaaradda xanaanada xoolaha soomaaliland ayaa noqonaysa tallaabo lagaga hortagayo cudurro fidi kara oo ay abaartu ku keentay xoolaha wacidruus cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee soomaali kebal hargeysa